markabaad ilaahay baa mahad leh inoo suurto geliyay inaan maanta isugu nimaadno madashan hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay nagu wareejinayso 340 macalin oo u dhiganta 340 qoys raashinkood oo ah weliba macalimiinta aadka aadka ugu baahnaa inay maanta u keenaan raashin. Waxaan mar kowaad ilaahay baan uga mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, mar labaad guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka mudane Faisal oo gartay inay yihiin macalimiintu meelaha ugu nugul inay gaadhsiiyaan raashinka. Aad baan kaaga mahad celinayaa guddoomiye.